ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya oo aad u hubaysan ayaa lagu arkayaa qaybo ka mid ah xaafadda iyo agagaarka ay degan yihiin. Midowga musharaxiinta iyo siyaasiinta mucaaradka ayaa ka soo horjeeda hanaanka ay dawladdu maamulayso doorashada. Ciidamadan ayaa lagu arkayaa qaybo ka mid ah degmada Wadajir iyo xaafadda Buulaxuubay, sida laamiyaraha Soobe, Isgoyska Ceelqalow, macruuf agagaarka Soomaaliya Airline. Dhammaan wadooyinka soo gala xaafadahan oo ah meelaha ay sida weyn ugu xoogan yihiin xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, war ka soo baxay midooda musharaxiinta ayaa tallaabadan ay qaadeen dawladda ku tilmaamay daandaansi dagaal, waxaanay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu qaadanayo mas-uuliyadda ka dhalata cawaaqib xumada iyo dhaqdhaqaaqyada military ee la socda. Naciima Cali Xirsi, Telefishinka Star.